layuhu hamiga guur waa hawla badan yahay waana lama huraanada ragga iyo haweenkuba girashada u leeyihiin hanaqaad ku gaareen hablayuhu hamiga guur waa hawla badan yahay waana lama huraanada ragga iyo haweenkuba girashada u leeyihiin hanaqaad ku gaareen kol horiyo hadeertana habiil ka qaabiil idda soo jireena hadal baa ka taagnaa haddana laguma kala harin iyo hadeertana habiil ka qaabiil idda soo jireena hadal baa ka taagnaa haddana laguma kala harin aan hoosu daadego asaawihii beri hambalyadu ku dheehnay ilowgii kalgacalimo urdadiiba urdadiiba naga guur naga guur urdadiiba urdadiiba naga guur aan hoosu daadego asaawihii beri hambalyadu ku dheehnay ilowgii kalgacalimo urdadiiba urdadiiba naga guur naga guur urdadiiba urdadiiba naga guur waan idina hanweynahay heshiisna waanu soconaa horta xaal hagar la'aaneed hooya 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 naga ku doonsada waan idina hanweynahay heshiisna waanu soconaa horta xaal hagar la'aaneed hooya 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 naga ku doonsada ashaqu halkiisii haynoo wada ahaade hawrarsan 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 undaha hawrarsan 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 undaha hawrarsan ashaqu halkiisii haynoo wada ahaade hawrarsan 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 undaha hawrarsan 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 undaha hawrarsan
수건 넣고